oo ku tacluuqa arrimaha gobolka, gaar ahaan kuwa Geeska Afrika iyo xiriirka markaasi ka dhexeeya saddex geesoodka ah ee dalalka Itoobiya, Eritrea iyo Soomaaliya. Agaasimaha warfaafinta madaxtooyada Soomaaliya Cabdinuur Maxamed Axmed ayaa saxaafadda u faahfaahiyey warmurtiyeedyada ka soo baxay labada dhinac ee Eritrea iyo Soomaaliya iyo madaxweynayaashooda oo ku kulmay magaalada Asmara ee dalkaasi Eritrea, dabadeed markii madaxweynaha uu dib ugu soo laabtay maanta magaalada Muqdisho. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo booqasho laba maalmood ku joogay magaalada Asmara ee dalka Eritrea ayaa la kulmay madaxweynaha dalkan Mudane Isaias Afwerki. Labada madaxweynana waxay yeesheen wadahadallo maalintii shalay ahaa, waxay ku yeesheen qasriga, sidoo kale maantana waxay yeesheen wadahadallo kaloo dheeri ah. Waxaana laga soo saaray oo nuxurkii safarkan lagu soo koobay warmurtiyeedka wadajirka ah ee booqashada Eritrea ku yimid madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa booqday dalka Eritrea muddadii u dhexaysay 10 ilaa 11 bisha Janaayo ee 2020-ka, kadib martiqaad rasmi ah oo uu ka helay madaxweynaha Eritrea Mudane Isaias Afwerki. Intii lagu guda jiray booqashada, labada madaxweyne waxay yeesheen wadahadallo qoto dheer oo ku aadan xiriirka labada dhinac iyo arrimaha gobolka ee danta guud. Labada madaxweyne waxaa iyaga oo ku qanacsan isla qireen kobaca ballaaran ee ku yimid iskaashiga labada dhinac laga soo bilaabay heshiiskii wadajirka ahaa ee bishii Julaay 2018-kii ay kala sii xidheen, kaasi oo ku qotomay saaxiibtinimada iyo iskaashiga loo dhan yahay. Labada madaxweyne waxay sidoo kale bogaadiyeen horumarka laga sameeyey iskaashiga u dhexeeya Soomaaliya, Eritrea iyo Itoobiya oo ku salaysan heshiiskii saddex geesoodka ahaa ee bishii Sebtembar ee 2018-kii. Labada madaxweyne waxay hoosta ka xariiqeen in ka sokow caqabado iyo dhibaatooyin daba dheeraaday, xaaladda gobolku inay tahay mid suurtagelinaysa in la helo iskaashi waara oo waxtar leh oo ka dhaca Geeska Afrika. Madaxweyne Isaias iyo madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxay mar labaad ballan qaadeen xoojinta dadaalkooda ku aadan in la dardargeliyo heshiiskii saddex geesoodka ahaa iyo guud ahaan iskaashiga gobolka. Xaaladda Soomaaliya, labada madaxweyne waxay bogaadiyeen horumarka la taaban kara ee la gaaray, iyagoo isla markaana tilmaamay in dib u dhiska buuxa ee Soomaaliya aan weli la gaarin halkii la rabay. Tani waxay ugu horreyn u baahan tahay yegleelidda hay'ado dowladeed oo xooggan, isla markaana wax ku ool ah sida hay'adaha difaaca iyo amniga, iyo sidoo kale dib u soo nooleynta dhaqaalaha dalka iyo kaabayaasha bulsho. Sidaasi si la mid ah waxay isku afgarteen inay labanlaabaan dadaalka lagu xoojinayo madax bannaanida, nabadgelyada iyo ammaanka qaran ee Soomaaliya, iyo in sare loo qaado horumarka dhaqan-dhaqaale ee Soomaaliya. Labada madaxweyne waxay dhammaan saaxiibada Soomaaliya iyo gobolka ugu baaqeen inay taageeraan go'aanka Soomaaliya ee ku saabsan inay dejiso arrimaha hortubinta u leh iyo inay xoojiso hay'adaheeda qaran iyo awooddeeda. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxa uu madaxweyne Isaias Afwerki uga mahadceliyey martisoorka iyo garab istaagga joogtada ah ee Eritrea ay la garab joogto dowladda iyo shacabka Soomaaliya. Waxaa lagu soo saaray Asmara, Eritrea, 11 bisha Janaayo 2020. Kaasina wuxuu ahaa afhayeenka madaxtooyada Soomaaliya Cabdinuur Maxamed Axmed oo wariyaasha u aqrinayay nuxurka warmurtiyeedkii ka soo baxay kulamadii ay yeesheen labada madaxweyne ee Soomaaliya iyo Eritrea oo labadii cisho u dambeysay ku kulmay magaalada Asmara ee dalkaasi Eritrea. Waxaana dalka dib ugu soo laabtay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Haatana Puntland. Xeerealyaha guud ee Puntland Maxamuud Xasan oo Cusmaan ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyey dhacdooyinkii ka dhacay deegaanada Puntland, wuxuuna sheegay in sanadkii tagay ee 2019 462 kiis oo dil ah inay ka dhaceen deegaanadaasi Puntland, isagoona si guud u faahfaahiyey dhacdooyinkii dhacay waqtiyadii kala dambeeyey ee lasoo dhaafay. Wariyaha inooga soo warrama magaalada Garoowe ayaa warka inoo soo diray. Shirkan jaraa'id oo xafiiskiisu ku qabtay xeer ilaaliyaha guud ee Puntland Maxamuud Xasan oo Cusmaan ayuu si qoto dheer uga hadlay kiisaskii ka dhacay deegaanada Puntland ee sanadkii tagay, kuwaas oo isugu jiray dil, kufsi, dhac, boob hantiyeed iyo shilal gaadiid. Xeer ilaaliyaha ayaa sheegay in sanadkii 2011-kii ilaa 2019-kii ay deegaanada Puntland ka dhaceen kiisas wadartooda gaarayso 35,685 kiis, kuwaas oo dhammaantood uu diiwaan geliyey xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee Puntland.
dambiyada dhacay dil baa ugu horeeya gobolka Nugaal, waxaa ka dhacay 9 dil, Bari waxaa ka dhacay 55, Karkaar waxaa ka dhacay 6, Cayn waxaa ka dhacay 19, Mudug waxaa ka dhacay 59, Sanaag waxaa ka dhacay 1, Hayland waxaa ka dhacay 4, Sool waxaa ka dhacay 9. Total sanadkeena soo dhaafay wax maxkamadaha Puntland la horgeeyay 162 kays oo dil ku saabsan, average koduna waxaa weeye 20.3. Kofsi Nugaal waxaa ka dhacay 30 kays, Bari waxaa ka dhacay 18 kays, Karkaar waxaa ka dhacay 7 kays, Cayn waxaa ka dhacay 6 kays, Mudug waxaa ka dhacay 13 kays, Sanaag waxaa ka dhacay 6 kays, Hayland waxaa ka dhacay 1 kays, Sool waxaa ka dhacay 9 kays. Totalku waxaa weeye 9 kays oo kufsiya inay ka dhaceen Puntland sanadkii ina soo dhaafay 2019. Kiisas kale way badan yihiin, waxaa dhacay Tuugo, waxaa dhacay Daroogo, Dagaal Safeyna, Labaguur, Khiyaamo, Dhac, Tahriib, Tahriibtu ma jirto, Tahriib, isku day dil, Dhaqan Xumo, Dhaawac, Dhulal la isku hayso, Lahaansho, Hanti, Gaar ahaaneed iyo mid qaran, Burcad Badeed kuma jirto sanadka waa wada sanadka 2019, wax burcad badeed oo dalka ka dhacay ma jirto. Tacadidu mar loo geystay khasaare hantiyeed, Nabadgelyo Xumo, Shabaab, Caruur, Hanjabaado, totalada dhacay markii la isku geeyo kiisaska ka dhacay Puntland sanadka 2019-ka waxa weeye 4,379. Kiisaska ciqaabta oo xafiiska xeer ilaalintu ay horgeysay maxkamadaha dhammaantood oo go-aan ka soo baxay waa 4,379. waxaa jira shilal iyaguna ka dhacay Puntland oo iyaguna ka mid a kiisaska ciqaabta. Bari waxaa ka dhacay 432 kiis shil, Nugaal waxaa ka dhacay 349, Hayland waxaa ka dhacay 86, Sanaag waxaa ka dhacay 188, Cayn waxaa ka dhacay 145, Sool waxaa ka dhacay 147, Gardafu waxaa ka dhacay 55, Mudug waxaa ka dhacay 233, Karkaar waxaa ka dhacay 198. 2019 ilaa 2019 kaysaska ka dhacay oo maxkamadaha la horgeeyey oo go-aan laga gaaray oo ciqaabta totalkooda waxa weeye 35,685. Axmed Cabdi Maxamuud, Universal TV, Garowe. Xildhibaanada cusub ee labaad ee baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug ee dhowaan halkaa lagu soo dhisay ayaa maanta lagu dhaariyey magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug, xilli weli ay buuq ka taagan tahay dhismaha baarlamaankaasi, welina ay harsan yihiin xubno kale oo ka mid ah baarlamaanka cusub ee labaad ee Galmudug. Waryahayga Maxamed Cabdiweli Tooxow ayaa Dhuusamareeb nooga soo waramay. Xildhibaanada cusub ee baarlamaanka maamulka Galmudug ayaa waxaa galabta lagu dhaariyey magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulka Galmudug. Maalintii shalay ayaa guddiga doorashada Galmudug ku dhawaaqeen liiska 83 xildhibaan oo noqonaya xubnaha soo dooran doona madaxweynaha cusub ee maamulka Galmudug. Gudoomiyaha guddiga farsamada iyo dhismaha maamulka Galmudug iyo ku-xogeenkiisa ayaa maanta howlka lagu dhaariyey xildhibaanada ka sheegay in shaqadooda ay maanta intaasi ku eg tahay, isla markaana inta arsana looga fadhiyo dhammaystirkooda xildhibaanada cusub ee baarlamaanka Galmudug. Sida aad la socotaanba, maanta waxaa tihiin aadna noqon doontaan wax yar kadib markii dhaarta ay dhacdo baarlamaankii labaad ee dowlad goboleedka Galmudug. Wax badan ayaa dadka soo kala gaaray, wax badan ayaa maaragtay la isusoo maaragtay la isusoo gacan maroojiyey, wax badan ayaa maaragtay waxooda qof baraale ka ahayn laga yaabay in lagu sameeyey. Waxaan ogahay anigu guddiga aan madaxda ka ahay oo guddoomiyaha u ahaa cid hadda aan xarf u haynin, waxaa laga yaabaa inay ka tahay intiinaan meesha fadhisay, waayo intii kaloo dhan waxaa laga yaabaa inaysan ku qanacsanayn amaba ay si uun maaragtay nin walba uu u jeclaa inuu baarlamaanka mid noqdo. Laakiin intiinaan aada noqoteen, intii calafkan u yeeshay kana soo shaqaysay inay noqdaan, iyo ciddii odayaashiin ay idiin garteen inaad noqotaan baarlamaanka labaad ee Galmudug, markii intiinaan si gooniya
أيام شيس قلنا هاي مركب حانا العسر إن كجودي هاني كعبد الناصر هامبا إن بالليس عفيو وحي ورد يو حال لسكس وشري دوك واسكب جابيها إن ليس عفيو أو مارك تي أي نقدان وحي دعي وحلي رال عناب عل أما مارك تي عنوف ولا إلى نقطة أيام كعبد سنة يعني كبريا أو أكساس نو قادتان أما أرسكو قادمه وحي عدوكنا أتشاكتان وأحفظ الله وشاكتانا ما أعرف أنا حاجة اللي وحكت هاي أنا أضيادي صحيح تلي هم وعدوا فاضية عفس أيام نجت هاي أديك أنا وحين فعسنا نقبل إلى نعفسان لكن وح أصل هاي أنا عن نجوا اسمه دنا وعن وح حمان يدقال من اللي جت الحين أوريد جم دو دنا هاي أمان كرت ود الجملة أي أمار في الشرف وين أه طبعا إذا الكلام الش إذا الكلام الشاكين مسؤولية الإنسان يو وح اللي إنك سويه وح قادين أمانه أي جدًا عرك يدلك، لكن وحملها الإنسان إنه كان ظلوما جهولا، وبلا آدم كاستجع المشاكل كي يشدده مسؤولية داس عرك يدلك جدًا عدو سارا وحاق قاتان وحا آمان تستميسان وحاي موقال يمرايت أنه قدون تاعرورتينا يريد قل مدوك وحان الهور تقدون تان عليه عرك يدلك سميستي أو مارس قيام قفل بويدي دونا وحي أو أدوك خصوص ميهي وعدي قاسم بدن والدين شاقي حدنا أرونا وذكر فإن ذكرى تنفع المؤمنين سئون وحصل تانا الدين هو شجع وادي أكتهن إنك أهل السنة والجماعة يا ملاحظة هذا وجهد وين كجاي استي إن دبوشيسين رسمي على جار قلمي وبدول النيل وعيد قاعدة وحن أم هذا علنا يا شعبك يا قيبها كل دوان قلمدك يا قف والباقي توك جاي استي أدبنا هالسنتين إلهي سبحانه وتعالى أجر حسناتها إن كسيه ومدى جلمونا إمه المامي دونت أنت أمريكا إنك جد به جد جا مع ملود سيد جلمودك وحال يا جلالي لو مقعبي سقال في أكتوبر سنة في هراء إنه قال أفق يا هالمودينا وصدح بلاد واي مدة داس صدح بلاد أه قالوه أما جد جو هو جامينا يا هنان دارشة وهاول بدن وهاي بملكه هنا يي وحنكسر باللوني diwaangelinta iyo dejinta odayaasha dhaqanka maantana waxay maraysaa dhaarinta iyo rasmiyeynta baarlamaanka waxyaala farabado inta u dhixiyay oo la soo qabtay aad u farabadna waa jiraan xog ogaal baan u tihiin waxaan rabaa hadalkayga furitaan weeye inaan ku fogaado mar rabaa waxaan ku soo ururinaya waxaan in kugu hambalyeynaya marka koobaad in aad si rasmi ah uga mid noqonaysaan daqiiqada gudahood marka la idin daariyo sharci dejinta labaad ama golahii labaad ee sharci dejinta maxamed abdulli tooxo tv ga universal dhuusamareeb golaha aqalka sare ee baarlamaanka soomaaliya ayaa maanta la horgeeyay sharciga doorashooyinka qaranka sida warbixintan uu ku faafayay wariyahayga maxamed cali weli gudoomiyaha guddiga gumeelgaarka ee doorashooyinka golaha shacabka ayaa maanta ku wareejiyay sharciga doorashooyinka qaranka guddiga doorashooyinka gumeelgaarka ee golaha aqalka sare iyadoona dhawaan ay bilaabi doonaan aqrinta sharcigaasi xildhibaan cabdullaahi abuukar xaaji gudoomiyaha guddiga gumeelgaarka ee doorashooyinka golaha shacabka ayaa ka hor aqriyay sharciga doorashooyinka qaranka golaha aqalka sare guddigu wuxuu urada bulshada rayidka u bandhigay inta sharciyadka doorashooyinka wuxuuna ka dhageystay aaraadooda iyo afkaarta ay ka qabaan qodobada sharcigan guddigu wuxuu si la mid ah ugu bandhigay sharciyadkan xisbiyada siyaasadda ee kumeelgaarka ay ku jira ee ka jira dalka wuxuuna wadajir dhowr ah kala yeeshay qodobada ku jira inta sharciyadka iyo hanaanka doorasho ee ugu habboon inuu dalka ka hirgalo guddigu wuxuu socdaal shaqo ku soo kala bixiyay dowlad goboleedada dalka isagoo ka soo dhageystay mas-uuliyiinta siyaasadeed ururada bulshada iyo odayaasha dhaqanka ra'yi ay ka qabaan qodobada sharciga nidaamka doorasho ugu habboon ee ka hirgeli kara dalka waxa uu sidoo kale madaxweynayaasha golaha wasiirada iyo golayaashooda baarlamaanka ka dhageystay xaaladaha amni ee deegaanadooda iyo sida ay suurtagal ku tahay qabashada doorasho qof iyo cod 2022 iyo caqabadaha jiri kara sidoo kale gudoomiyaha guddiga kumeelgaarka ee doorashooyinka golaha aqalka sare senator amin ayaa dhankiisa ka hadlay sharciga doorashooyinka qaranka oo maanta lagu wareejiyay intii sharciyadka doorashooyinka qaranka ay soo gudbiyeen golaha shacabka oo ay u akhriyeen golaha akhristiisii koobaad guddigii soo diyaariyay ee kumeelgaarka
hindisa sharciyadka doorashooyinka qaranka sida ay yihiin procedure-ka golaha u yaalo mar waliba sharci la keeno waxaa akhrintiisa le u soo gudbiya golaha ciddii sharcigaasi soo diyaarisay siyaasi daraaddeed ayaa maanta guddigaasi ay u yimaadeen ay sharcigaasi ay soo gudbiyeen waxaana la sameeyey akhrintii koowaad ee runtii ahayd warbixin guud ee sharciga heerkii uu soo maray waxyaabihii uu qabsoomay iyo sida uu ku soo gabagaboobay oo maanta uu ku soo gaaray golaha aqalka sare annaga dhankeena guddiga mas-uulka ka ah ee loo doortay inay arrinta doorashooyinka iyagana uga ka baaraan degaan ee golaha aqalka sare waxa aan ku faraxsanahay in sharciga uu soo gaaray waqtiga ugu habboon ee aan runtii soo gudbi doono tala iyo tusaale iyo cid waliba oo kulana runtii ay laga maarmaan u tahay in lagala tashadan aan kala tarashi doono anagoo raacayna xeerwasaadka golaha aqalka sare maxamed cali weheliye universal t v magaalada muqdisho mas-uuliin ka tirsan dowladda federaalka ee soomaaliya ayaa ka qayb galay xaflad lagu daahfurayay bangiga cusub ee beeraha wariyahayga maxamed cabdinaasir ayaale ayaa warkaasi noo faahfaahinaya munaasabadan ayaa idmid xariga looga jariyay bangiga cusub ee beeraleyda agrobank ayaa maanta lagu qabtay magaalada muqdisho madasha munaasabadaasi waxaa goobjoog ahaa wasiir ka tirsan xukuumadda federaalka ee soomaaliya maamulka gobolka banaadir oo ugu horeeya guddoomiyaha gobolka banaadir ahna duqa magaalada muqdisho ganacsato aqoonyahano iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ugu horeen waxaa halkaasi ka hadlay axmed cabdixaliim oo ah madaxa howlgelinta agrobank agrobanki ujeedka loo aasaasay muxuu yahay marka waa maxay mishankiisa fiishanka muxuu kusoo kordhin karaa bulshada iyo dhaqaalaha wadanka anin kaga jawaabo su-aalaha badan ee maskaxdiina ka guuxaya insha allah ujeedka loo aasaasay agrobank waxay ahayd horumarinta dhaqaalaha wadanka si gaar ah hay-adaha wax soo saarka dalka oo ay ka mid ka yihiin beeraha xoolaha nool iyo kalluunka iyadoo la isticmaalayo adeeg bangi oo casri ah maalgelin waafaqsan shareecada islaamka iyo sidoo kale soo minguurin tiknolojiyada casriga ee dunida laga isticmaalo hadday ahaan lahayd kuwa ay isticmaalaan bangiyada iyo hadday ahaan lahayd tiknolojiga ay isticmaalaan hay-adaha wax soo saarka bangiga waa bangi soomaaliyeed oo ay leeyihiin ganacsato soomaaliyeed looguna talagalay inuu adeego bulshada soomaaliyeed beled iyo baadiyada guddoomiye ku-xigeenka bangiga dhexe ee soomaaliya maryan macalin ayaa sheegtay in bangiga cusub ee agra ay siiyeen aqoonsiga banginimo maadaama uu buuxiyo shuruudihii laga rabay nin bangi iska furan kare lacag dadka qaadan kara ma jiro ayaa isagoon bangiga dhexe soo marin bangiga agrobank way soo martay imtixaankaas way keeneen wixii laga rabay full license ayaan siinay waxaa laga rabaa hadday beri bangiga furaan saddex bilood ka bacdi inay raboodkii laga doonayay loo soo gudbiyaan guddoomiyaha gobolka banaadir ahna duqa magaalada muqdisho cumar maxamuud maxamed cumar filish ayaa ka hadlay muhiimadda uu u leeyahay bulshada iyo beeraleyda bangigan cusub xilligan waa xilli fursad u ah dalka soomaaliya fursad u ah qayb ahaan yani ilaa wax soo saarka fursad gaar u si ah sidoo kale wax soo saaru fursad u ah hay-adaha maaliyadeed ee dalka hadday yihiin bankiyada iyo haddii ay yihiin mataqaanaa hay-adaha kale ganacsiga guud ahaan sidaas darteed waa soo dhoweynaynaa waana ku garab geli doonaa wixii waajibaadi aniga nooga aadan gabagabadii waxaa munaasabadaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda beeraha xukuumadda federaalka ee soomaaliya siciid xuseen ciid aada iyo aada baan ugu faraxsannahay runtii munaasabaddan qaaliga ah ee lagu daafurayo bangigan lafdhabarta u ah runtii waxsoosaarka dalka waxaana si gaara ii farxad gelinaysaa in bangigan beeruhu yahay kii u horreeyo noociisa ah ee soomaaliya laga sameeyo shicaarka bangiga waa dhiirigeliyaha wax soo saarka dalka arrin aad iyo aada u fiican weeye in la dhiirigeliyo wax soo saarka dalka maxamed cabdinaasir ayaanle universal t v muqdisho xisbiga mucaaradka ah ee somalilan ee ucida ayaa waxa ay mas-uuliyiintiisu sheegeen in ay weli ku adkaysanayaan in doorashada somalilan ay dhacdo sanadkan
waxaana mas-uuliyiinta xisbigaasi u cuday sheegeen inay la kulmeen wakiilka qaramada midoobe ee Soomaaliya. Wariyaheyga magaalada Hargeysa Nuruddin Culjoog ayaa warkaa inoo soo diray. Xisbiga mucaaradka ee Ucud ayaa sheegay in uu ku adkaysanayo in doorashada Soomaaliland ee golayaasha deegaanka iyo wakiiladu ay qabsoonto waqtigii loo qoondeeyay oo ah isla sanadkan gudihiisa 2020, xilli weli aan xal laga gaarin muranka dhinaca guddiga doorashooyinka Soomaaliland oo kala fogeeyay xisbiyada saddexda ah ee Soomaaliland. Mujarrax ku xigeenka xisbiga Ucud Axmed Cabdi Abiyan oo warbaahinta kula hadlay xarunta xisbiga ee magaalada Hargeysa ayaa sheegay in xisbiga Ucud uu markasta mudnaanta siinayo in doorashadu ay qabsoonto muddadii loo qoondeeyay. Waxaana uu sheegay in arrinta ay kala hadleen beesha caalamka, gaar ahaanna ergeyga gaarka ah ee Soomaaliya u qaabilsan qaramada midoobay oo maalmihii u dambeeyeyba ku sugnaa magaalada Hargeysa. Hoggaanka sare ee xisbiga Ucud waxa uu caddeeyay waftiga in xisbi ahaan ay ka go'an tahay in doorashooyinka golayaasha deegaanka iyo wakiiladu ay ku qabsoomaan sannadka 2020, sidoo kalena danjire James Wan waxa uu sheegay in guud ahaan beesha caalamku ay walaac badan ka qabto dib u dhacyada soo noqnoqday ee doorashooyinka Soomaaliland, dulqaadka ay Soomaaliland u hayeen uu ka sii dhammaanayo. Dhinaca kale, hoggaanka sare ee xisbiga Ucud waxa uu waftiga uu hogaaminayay Ambassador James Wan uu la wadaagay mowqifka xisbiga Ucud ee ku aadan deyn cafinta, iyagoo u caddeeyey inaanay Soomaaliland wax dhiba u arkayn inay ka mid noqoto qorshaha deyn cafinta haddii aanay wax u dhimayn qaranimada iyo madax bannaanida Jamhuuriyadda Soomaaliland. Sidoo kale waxa ay labada dhinac ka wada hadleen wadahadalladii Soomaaliland iyo Soomaaliya, iyagoo hoggaanka sare ee xisbiga Ucud uu hoosta ka xariiqay inay Soomaaliland dhankeeda diyaar u tahay wadahadallada, balse ay muhiim tahay in la fuliyo dhammaan heshiisyadii hore loo wada gaaray lana joojiyo dagaalka qaawan ee xukuumadda Muqdisho ay ku hayso Jamhuuriyadda Soomaaliland. Billahi tawfiiq. Nuruddin Culjoog, Universal TV, Hargeysa. Xisbiga Daldhisa ayaa maanta xafiis cusub waxa uu ka furtay magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug. Cabdullaahi Xamnuur ayaa warkaasi noo faahfaahinaya. Iyadoo magaalada Dhuusamareeb ay ka socdaan dadaalada lagu dhisayo maamulka Galmudug, ayaa waxaa dhowaan magaaladaasi gaaray gudoomiyaha xisbiga Daldhis Cabdiraxmaan Maxamed Cadow iyo wafdi uu hogaaminayo. Gudoomiyaha xisbiga Daldhis oo si weyn loogu soo dhoweeyey magaalada ayaa ujeeddada safarkiisu waxay ahayd talabixin ku aadan dhismaha Galmudug loo dhan yahay iyo sidii caasimada Galmudug ee Dhuusamareeb looga furi lahaa xafiiska xisbiga Daldhis. Munaasabad lagu furayo xafiiska xisbiga Daldhis oo ka dhacday magaalada Dhuusamareeb ayaa waxaa ka qaybgalay maamulka gobolka Galgaduud, wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan Galmudug iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Xubnihii madasha ka hadlay ayaa dhammaantood soo dhoweeyey xafiiska uu xisbiga Daldhis ka furtay magaalada Dhuusamareeb. Baahida dalku uu qabaana hadda waxay tahay siyaasi carabkiisa iyo qalbigiisu iswaafaqsan yihiin. Siyaasiyiinta in carabkooda iyo khudbooyinkooda macaan ee quruxda badan iyo markay xilka helaan habdhaqankoodu inay isyeeshaan magac aada u fiicanna waa uu wataa. Midda kale waxaa jirta runtii magaciisa Daldhisaaba kamidaba dalka Soomaaliyana dhismaba u baahan yahay, gaar ahaan reer Dhuusamareebeed. Daldhis maxay tahay? Waa xog raacnay, waxaan ogaanay inay tahay Daldhis mucaarad aysan sal ku lahayn laakiin u socoto horumarka Soomaaliya guud. Marka Daldhis soo dhaweeyeen isbuu waxa la nahay Daldhis soo dhawaada Galmudug ku soo dhawaada dadkan maaragtay runtii aad iyo aad bay ku hayaan saaxiibtinimo iyo walaaltinimo. Kaliya waxaad ka suweysaa waxa weyn inay xubnaad ka noqdaan, taasna rajab fiican ayaa ka qaba. Waxaanu soo dhaweeyneynaa in allaaliyo intii Soomaalinimada, wadajirka, cadaaladda, sinaanta iyo xushmadda ummadda Soomaaliyeed diinteeda iyo dhaqankeeda gacanta ku hayn karta inay isbiirsadaan baan soo dhaweyneynaa insha allahu tacaala. Macdi salaam, waxaan soo dhaweynayaa maxaan ku yidhahdaa ururka Daldhis aad baan u soo dhaweynayaa, qalbi furan, gacmo furan, weji furan, intaba waan ku soo dhaweynayaa. Xisbigan aadan u taageersanahay, waan ku faraxsanahay, magaciisana aad u qurux badan yahay. Waxaan rajaynaa insha allah haddii ilaah idmo in Galmudug uu ka bilaabi doono dhismaha, kadibna Soomaaliya inteeda kale u dhisi doono insha allah. ugu dambeyn waxaa munaasabadda ka hadlay gudoomiyaha xisbiga Daldhis Cabdiraxmaan Xuseen Cadow, waxauna ku dheeraaday ahmiyadda xafiiska cusub iyo sidii loo heli lahaa Galmudug lagu midaysan yahay. waxa weeye xafiiska Daldhis ee halkan laga furi doono
فنيد من غضر ومن غضر مد سقايا مد برشدة دلنا برشدة قل منو كسبلا مد قارة تولا كستا أو قل منو قيانا سيدا سين لهم مد هارنو حنقص عنا عرف كستا سومالي قيانا دي أهان الله هيدي هل كاسي أفمدو يا ناس كامبولي دي أهان الله هيدي لو يعد يجبوتي وحنقو قوانين قارنو waxaan idin sheegayaa magaalo kasto oo Soomaaliya ku taala hadda wakiil aan ku leeyahay meelaha aan go'aansanay inaan ka bilaawno waxa koobka ah galmudug galmudug laba qodob ayay muhiim u yahay qodobka koobaad waxa ah in galmudug ay ku taalo bartamaha Soomaaliya meel aad u muddo Soomaaliyeed muhiim u ah isku xirta gobolada koonfureed gobolada Waqooyi iyo gobolada Bari Abdullahi Ahmed Noor Universal TV Muqdisho Mid kamid ah beelaha dega gobolada Galgaduud ee dalkaas gobolada Galgaduud iyo Mudug ee bartamaha dalka Soomaaliya ayaa waxa ay cabasho ka muujiyeen oo ay sheegeen in laga musuqmaasuqay kursiga xildhibaan oo ay beeshaasi ku lahayd xildhibaanada cusub ee baarlamaanka Galmudug sida uu ku soo waramayo wariyaha Maxamed Cabdiwali Tooxo iyadoo wali uu marana ka taagan yahay doorashada galmudug ayo waxa soo kordhiyay walaac ka soo yeeraya beelaha qaar ee deegaanka xiraalay sidoo kale marjeecelay qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka ee ka soo jeeda beesha qubaysa ayaa waxay sheegeen in xubnaha ay ku lahaayeen baarlamaanka galmudug ay ka musuqmaasuqayna xilibanada ka soo jeeda beesha ee ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya odayaashan ayaa waxay eedeen u jeediyeen gudoomiyaha ku xigeenka labaad ee golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya Mahad Cabdalla wadiya xilbanaan kale sidoo kale odayaasha ayaa ku doodaya in kuraasta ayaa ku lahaayeen baarlamaanka galmudug shakhsiyaad kale la siiyay taasina aysan marnaba raali ka ahayn isla markaana waxa ay shaaca ka qaadeen in arintaasi wixii ka yimaado ay mas'uuliyadeeda qaadi doonaan xilbanaanada ka soo jeeda beesha qubays ee ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya afarta beelood oo ay u dhalatay halkan waa ku dhanaay waxaan ka cabanayna wax nagu dhacay oo nooga dhacay shakhsiyaad siyaasiyiin ah oo ay ka mid yihiin Mahad Cabdalla Awood gudoomiyaha labaad ee baarlamaanka iyo xildhibaan dunyo Axmed Cali kuwaas oo waxa aan ka tabanaynaay tahay barnaamij ay ula tageen ra'iisul wasaaraha federaalka kaasoo ahaa in ay xubin siiyaan la siiyo nimanka xiraale degan oo la yiraado reer xiraale ku magacaaban xubintaas oo sida aan maqalshiisanahay uu ra'iisul wasaaruhu yiri xubinta odayaasheedan raba looga dhigay in ay odayaashi ku maqan yihiin oo ay ka soo dhameeyeen aanan warna ka hayn oo aan ka war helay markii xildhibaanada la shaaciyay ka bacdi baa waxaa laga qaatay mid kale laga qaaday mid waxaana la siiyay beel aanan isku qayb iyo isku qorshe iyo isku xildhibaan midna ahayn waa arrinta la yaab kale oo fajacisada ah oo aan aqliga bini'aadamka iyo dastuurka midna ku qoray sidaas daraaddeed waxaan beelaha galmudug iyo dowladda oo ugu horreeya madaxweynaha federaalka Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ra'iisul wasaaraha mudane Xasan Cali Qayre aan u sheegayna 12 beelood oo galmudug rasastay u sheegayna in kursigaas uu iska leedahay beesha qubays laga qaaday loona gudbiyay qolo kale oo aan isku qorshe ahayn boob iyo dhac nalo geystay lana ku geystay doorashada laga rabo inay ka dhacdo galmudug kuraastii galmudug oo nala ka dhacay kursi kamida kaas oo ay dalaalka ahaayeen Mahad Cabdalla Awood iyo Dunyo Maxamed Cali siiyayna qolo aan markii hore aan ku qaybsanay ciidanka inoo ku qaybsanay 4-4 kursi aan kala qaadanay 8 xubnood ay heshay beesha sare sidaas awgeed waxaan codsanayna madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha dawladda federaalka Soomaaliya in arintaas waxaan codsi
مر لباد يا مر سد حاد يا مر أفراد أنت بقول شيء ناس يدق دق إنه الخوص عليه كرسي النجاس وليس أنا عادي هين أي كذا شيء مع عابس تحل بنا ذا عصبة برلمان كقل مدق ما دام بلاها قارا يا سلوك سني هنا سد أي وحص عدان لما وقال سد أي دولة الصومالية كحلنا يسوق خلاف كاكت تاجنا اسمها مامل كقل مدق محمد عبدولي توحو تي في يونيفرسال روس مرحب mid kamid ah beelaha Soomaaliyeed oo kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho ayaa ka hadlay midnimada beesha iyo sidii loo kala saari lahaa dhaqanka iyo siyaasadda wariyaha Maxamed Ibrahim Bulbul ayaa warka inoo faahfaahinaya kulankan oo ay ka soo qayb galeen odayaasha dhaqanka haweenka dhalinyarada aqoonyahanada iyo qaybaha kale ee bulshada waxa Muqdisho ku yeeshay mid kamid ah beelaha Soomaaliyeed xubnaha ka soo qayb galay kulankan waxay ku baaqeen in labada beelood ay ku midoobaan dhaqanka iyo wax isla qabsiga waxa ayna ku baaqeen inay yeelan doonaan shirar kale waa kuwan nabadoon Sheikh Muqtar Maxamed Gaab nabadoon Cali Muuse Cadow nabadoon Aaw Cali Umar Cadow iyo Sheikh Hussein Muuse Xasan oo ka hadlay arimaha ay ku heshiiyeen labadan beelood xafladan waxa isugu yimiday oo soo agaasimay lama beelood oo Maxamed Raaf Cadow kamida oo la kala yiraaho Diraac Odesuge iyo Cabdi Odesuge waxayna ugu tala galeen inay si gaar ah ugu midoobaan arrimahooda dhaqanka ka tashadaan isla dhiibaan isla dhahaan wixii soo gala ay iska bixiyaan haddii la isqabtay bani'aadamku waa isqabtaa markii la isqabtayna meesha markaas arinta la isku qabtay qaybna waa qayb sideedii u joogta qaybna waa qayb kas arintaas xoogaa wax ka galaan ka soo tagtay waay oo ma taqaana arintaas ka biyadiiday waxaan rabaa marka walaalka laga soo tagay asagoo meesha ku joogay walaalkii ka tagay inuu yiraahdo walaalkeeyo see wax u jiraan waxaan rabnaa durus inaan barano midnimada horumar ku gaarno insha Allah meel kasta laga midoobo leesku raayi celiyo horumarka leesku garab qabto ra'liga qofka xataa al kalimatu tayyiba sadaqa qofki eray ku sheego wanaagsan himadaada kor u qaado wax baran ku dhaho horumar gaar ku yiraaho xumaanta ka reebo أجر بوكيلا إليه يسعد الكلم الطيب والعمل الصالح يرفعه أنه أه بيلها دراع أدوسك يا عبد أدوسك يا محمد رافع عدو وحان هل كان كسوع وحان هل كان كعدين ينا إن أنك مدوني لغن كينا هي وحس لغبسينا kadib markii ay uslaatay isqancinta beesha guud ee Maxamed Raaf waxana isaga iman weynay arrimo siyaasadeed oo dad gaar ah wataan awgeed waxa kale oo aan halkan ka cadeynayna in beelaha kale ee Maxamed Raaf Cadow in aysan jirin wax dhaqan oo naga dhaxeeyo oo ay ugu weyn tahay isla dhiibida diyada iyo ducada ilaa laga gaarayo xal loo wada dhan yahay siyaasadana laga saarayo dhaqanka Maxamed Ibrahim Bulbul Universal TV Muqdisho Hatana Boosaaso Odayaal dhaqameed maanta ku shiray magaalada Boosaaso ee gobolka Bariga ayaa been abuur ku tilmaamay in beeshadu ay sameysatay isim cusub sida uu ku soo waramayo wariyaha magaalada Boosaaso Maxamed Maxamuud Madani odayaal dhaqameedkii wax garad kamid beelaha dega gobolka Bari oo shir saxaafadeed ku qabtay magaalada Boosaaso ayaa kaga hadlay inaysan jirin saldanad ama isim ay isku raacsan yihiin oo ay beeshoodu leedahay qaar kamid dadka kulanka ka hadlay ayaa been abuur ku tilmaamay warar sheegaya in beeshoodu ay sameysatay isim cusub waxayna sheegeen in arrintaasi ay tahay mid aysan waxba ka jirin anagu ka reer ahaan baashaan suldada ah horeyna uma lahayn
haddeerna baahi noo haysa inaan samaysano nooma muuqato. Haddiise ay dhacdo inaanu baahi noo qabato oo aanu istusno inaanu samaysano, wadooyin bay leedahay. Wadooyinkadaan soo maraynaa, wadooyinka ay leedahay waxa weeye meelaha kaleeto walaalaha